بسم الله الرحمن الرحيم. أولا وحبك الكسر لما يمد الصومالية ملك ستيجوكتو قارهان دادك كتحان راديو شوالة قارهان ديها محمد علي ورسانة برامج دقوبناها انت أمركان كقدبو سيدة الله سعاتيد شاكي مركو واقو نوبرييا نشالك قلب اللي أجندها بارلمانكا وحا سوكر ليسي لبكي يتعدقي لغولك عي حمدي محمد فارح وان كنتي هلكن tabayna taasii tiray ee la qaybsaday dhamaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan waalidkii gaar ahaan waxaan u taasiinayaa hablaha Soomaaliyeed runtii taajir ayaan waa idan ay ku soo badanayaan inta markaan ka gudbo dareenka xanuunka badan markii aan Terry Shalay iyo Dorad aan media ay kala socday xalay runtii waagu waxaan sugayay in uu hormo waagu ku bari doonaa bayahay baarlamaankii baan adigu kala dadkii ugu horeeyay waxaan ahaa baarlamaanka hortagay waxa ay qorsheysnayd markaa in itemka ama dilka kubsiga foosha xun dabaq kasoo Turkiga Hamdi Maxamed Faarax in ajadaha lagu dooro qorsheysaas ayaan go'aan ku gaaray adigu warqaha aad baan soo qaatay halkii aan khilaalanta ka qori jiray hadda waan hadlaa waayadan intii aan walaan arrimaha caafimaad dibadaan muddo ugu maqnaa Ilaahay saada caafimaadisiyay kadibna waxaan go'aansaday inaan qaab mowshinaan u bedelo sida loo socoto ajendaha haddii afar laatan iyo afar saac ka horaadan lagu darin oo guddigan joogtada uusan ku darin waxaad u baahan tahay xildhibaano ugu yaraan toban ee gaaraya inaad micnaha intay isku abaabushid arrinta iyada micnaha laga doodo inay mowshinka loo gudbiyo guddoonka iyaguna markaa go-aankeeda ay leeyihiin aroortii horeba xildhibaanadii ugu horreeyay soo kalahay baan ka sayahay waan ku daalay xildhibaanadii adigu 104 intii ahaada runtii barnaamij wadaro golbu ahaa loo wada dhan yahay intaa kadib guddoonka ayaanu gacanta ka saarnay guddoonkii markaa go-aan waxay marka hore hoos ka qaateen annaga mar dambaan ogaan doono inse loo sheegin oo ay leeyihiin arrintan iyada xog badan kama hayno sidaa darteed suurtagal maahan inaanu ajendahaan aan u qaadano balse howlaha aan leenahay waan ka qabsanaynaa adigu dadkii ka madax adeegan ku jiray oo markii itemka koowaad laga hadlayay in arrintii koowaad oo hindi sharciyeedka dhowrista maalgashiga iyo maalgashadayaasha ayaan runtii dhex gashaday oo arrintii ay ahayd anigoo shuruucda iyo inaanoo ogolaanaysa in ay qasab tahay guddoonkana ku qasban yihiin xeerosaadka baarlamaanka qodobka 25-aad farqadii saddexaad xarfaha A iyo B iyo A intuba ay noo saarahayaan halkaasan adigu arrintii iyada ahayd mar kale guddoonka aan ka codsaday inay arrintaa iyada mudnaanta ay leeyihiin inay siiyaan kadibna qeyralaha siiyay guddoonkii iyaguna arrintii waa nala qaateen waxaa marka la go-aansaday in intii aan rabay uu noo rabna annaga xildhibaanada iyagana waan u maareynay arrintii guddoonka iyo xildhibaanada mowshinka saxay iyo guddoonkuba midalku wuxuu ahaa un kow inaan awalan taasida minaha la wadaagno qoyska labo in raggii dibkan falkan geystay in minaha ay ogaadaan in sharcigu ku daba joogo oo shacab iyo dowladba iyo baarlamaanba aanu dhammaanta iyo diyaar u nahay inaanu sidii ay nimanka cadaalad loo keeni lahaa aanu ka wada shaqayno iyo in aanu umadda deganaanteeda minaan ka shaqayno xildhibaanada hadday wadoogtihiino baarlamaanka shacabka codkoodaan meesha ku fadhinaa iyagii haddaanan masalin oo dhibka gaara ay tahay runtii aana ka hadlin dhibkeeda leedahay wuxuu noqday in qoraal uu soo saaro guddoomiyuhu amar uu bixiyo loo qorayo siyaayaha wasiirka amniga oo hadda dalka ka maqan oo minaha balse hawshu waa sii soconaysa wasiirka xigeenkii baa jooga ama isagaaba dhaqso iman doonaa asbuuc muddo ayaa la siiyey laga codsaday in la faray inuu minaha warbixin ku keeno arrintaas siday ku dhacday qaab ku dhacay cidda loo hayo iyo waxa laga damacsan yahay waxaa kale oo guddoonku amray in haddii ilaahay ku idmaayo dadka baarahaya arrintan iyada iyo booliiskuba ay minaha hor keenaan cadaaladda dadkii minaha faldimeedkan ka dambeeyey markaintaas ahaa waa guuleysanay Terry Shalay aad baan minaha adigu uga hawlgelaya dhinaca Facebook oo
runtii ummadda soomaaliyeed gaar ahaan qoyskii aan u tacsiyeynayaan lahaa waxaan awoodaan keliya waxaan ka humahay inaan xildhibaan ka noqdo dowladda amnigiina isagu weysay marka arrimahaas amniga in micnaha runtii xildhibaana maanta qaar ka mid a ehelka gabadhii la kuufsaday waxa ay la hadleen warbaahinta waxaana ay tabanayaan cadaalad darro iyagoo sheegaya in qaar ka mid a dadkii ku eedeysnaa dilkii gabadhaasi la sii daayey iyadoo kiiska uu bilow yahay haddiiba dulduleeladaas ay ka soo baxeen ma la filan karaa cadaalad saxa waxa sideedaba haddii dambi dhaco kos dadkii kulligaya shoog iyo argagax baan macnaha ku wada jirnaa waana la wadaaginaa familka waxaa lagu maqalaa in afar qof macnaha ay u xiran yihiin macnaha arrintan iyada runtii xog dheeraada oo inta social media aad ka maqlaysaan ama warbaahinta mooyaan mahayna laakiin waxaan isleeyahay arrintan baahadda ay leedahay iyo culayska ay leedahay annagana daba taaganahay dowladda ku kor joogteynaynaa marka ma qabo qof lagu hayo dembiga inuu galay loo hayo ilaa hadda caqligu ma sheegayo in lasii daayo hadday dhacdana xogta waan heli doonaa markaanu helno warqadda guddoomiyuhu qoray baan magyada tafatiran marka ma saadaalin karno maxaa yeelay laamaha amniga iyo buliiskaba arrintaa kalama hadlin marka dadkii hayay unbaad weydiin kartaa laakiin anigu maayo waxaan aaminsanahay mas-uul ama ina qof ku dhaca dembiga intaa leeg inuu sahashado ma jirto sheeko kuma jiro in darajo kasta halaada xilkiisa inuu ku waayahayo hadday ku caddaato in dad dembiilayaala minaakusii daayay marka waa arrin aan isleenahay waqtiyo kooban oo in lagu soo guraanada wey waaya xildhibaan cabdishire waxaad moodaa maalmahan dambe kufsiga gabdhaha inuu ahaa mid soo kordhayay laakiin hadda waxaa kusii darsantay kufsi loo geysanaya caruurti yareed tii baydhaba ka dhacday waa la ogaa haddase muqdishoay ka dhacday oo degmada shengaani weel toban jira lagu gubsaday waa maxay sababta korarka ku keenay kufsiga loo geysto gabdhaha iyo midka wiilashu hadda ku soo kordhay runtii arrinta iyada waan maqlay oo maran la hadlayay guddoomiyaha haweenka gobolka barad maamul jawaahir oo runtii arrinta iyada dabagal ku samaysay waxay ii sheegtay in dhacdadaasu macnaha ay jirto waa arrin laga xumaado anigu waxaan isleeyahay wax kale ma ahan soomaaliya waxay noqotay hab ama meel dembiilayaasha adduunka oo dhan iyo kuwa gudahooda intuba meel bahalagalan bay noqotay dowlad la-aanta iyo kala dambeyn la-aanta iyo laamaha amniga iyo garsoorka runtii aan sidii la rabay u shaqeynin baa keenaysa iyo maandooriyaasha iyo dawooyinkan macnaha adeegyada laga mamnuucay oo runtii soomaaliya meesha rabtay aad ka helayso waxaa kaloo isleeyahay qeyb ka ah in soomaaliya la rabo dhaqan rog in macnaha lagu sameeyo macnaha beesha caalamku wadamada jaarka ah dagaalkan ahayd siyaasadeed ee lagu socda qeyb ka mida wey marka dhaqamadaasu waa dhaqamo la rabo qabkii soomaaliga ahaa in la jabiyeeyo laakiin waxay sarageen dadkan inay resilience ama adkaysi ay u leeyihiin dhibaatada shakhsiyaadka waxaan ka dambeeyana waxaan isleeyahay gacan bira in macnaha cadaaladdu macnaha ay ku qaban doonto hadda sida ninka wiilka kusaday qoladii baydhabo waad la socotay wiilasha yararka marka waa arrin u baahan runtii baxsi adinka wariyaashana waxaan idin dhihi lahaa arrinta iyada reg eeldheerayaara inaad u xil saartaan annagana aad nala kaashitaano macnaha wixii howla aan si wada jir anuga shaqeyno waa dhaqan la rabo dalka kan dadkan qab kale oo macnaha lala yaabay boqol sano ka hor inuu dumo soomaaliya inay dunto oo dariska loo qeybi yahay weli waad soo taagan tahay marka waxaan isleeyahay waa qabjadis weeyaan qabaa waa qol waa arrimo siyaasadeed weeye oo macnaha xadkaygu wa iska furan yahay haddee wadamadii jaarka dibadda inta dhan baa iskaya marka aad baan waxba runtii arrimaha falalka haynkaasa balse waxaan isleeyahay haddii dowladnimo la helo cadaaladdana wax laga qabto in maalmo yare isii jiri doonaan